soo dhaweynta karaamada leh iyo sharafta leh iyo sida quruxda badan oo runtii meesha laygu soo dhaweeyey aadan ugu faraxsanahay. Reer Garowe iyo reer Puntland waa isku dambeyn, hadduu Ilaahay yiraahdo wax badan waa saro doonaa. Laakiin waxaan leeyahay shacabka reer Puntland waxaan u tahniyeynayaa dowlad iyo shacab intaba doorashada nabadgelyada leh iyo awood wareejinta sida nabadgelyada u dhacday aad iyo aadaan ugu tahniyeynayaa mar kale iyo mar kale. Waana ku faraxsanahay soo dhaweynta, waa mahadsantiin.